بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم مركز الجنود الدعالي ذلك الجوكتان ومركز لي برنامج شدي نتحناها يتكلم سعوتين ايرو تي في وبرنامج كي نتحناها ينو ما عدرنا يأرليا مانتا وينو كفاق الدون سياسة دقن كي نقالها الرماها جيس كالفركة برنامج كي نمانتا وحينو كو قادة ديك دون غضب مهيمة او اينو دوني ننكا قهدلنا وحانا نو ما عدرنا الرماها جيس كالفركة يسبدل السياسة لد اي اسديدن isbeddelada siyaasadeed ee geeska Afrika ee imika ka jira waa kuwa in badan ad moodudina iska soo horjeedaan laakiin haddana mararka qaar aad moodo inuu soo halboolo furan yihiin barnaamijka waxa ay qayb geli doono saddex mudane oo kala jooga saddex wadan koow professor Ahmed Umar oo jooga dalka Canada dr Umar Daahir cilmi oo jooga magaalada Borama iyo engineer Mohamed Muse Kidar oo jooga dalka Holland ikhyaarta soo dhaweyn waad soo dhaweynaya soo dhawaada waa hagaag intaa kadib waxaan ku soo dhaweynayaa hadduu ilaahay yiraahdo mudane dr Umar Daahir cilmi oo jooga waddankii mudane maadaama aad la socoto siyaasadda iyo isbeddelada ka jira geeska Afrika welina aad joogto bu'di halka ay arrimaha ka aloosnaayeen bal adoo soo koobaya maxaad inooga tilmaami kartaa isbeddeladaasi bulshada arliyo halka ay kaga jiraan soo dhawayn Umar waad maqlaysaa marka hore aad baan ku salaamayaa Faisal Abdulle waxaan kaaga mahadcelinayaa warbaahinta si wanaagsan baan ku maqlayaa socow waad baan ku maqlaa ku salaamayaa adiga iyo maaragta ka qaybgalayaasha bidaar iyo kidaarba marka waxa weeye haddii aan soo koobo waxaan leeyahay waqti ka faa'iideysanaya bulshada awla ama dugsiga ama rabaha waxay bulsho taariikh weyn leh oo ka soo qayb qaadatay xadaarado badan hadday tahay dhinaca xiriirka ah iyo boqortooyadii arabka kadib waxaa lagu qaaday dagaal badan anigoo soo koobaya nimankii gabeedkii see boostoqiska iyo maaragtay Ethiopia dagaal baa lagu qaaday waxa dhacay in maaragtay ilaa waqtigii dambe soo gaaray maaragtay colonization-kii qarnigii 19-aad kadib waxa weeye maxmiyaddii ingiriiska waqtiga waa garan kartaa galbeedkii aan la galay innaga britishku saameyn badan inaguma lahayn marka ugu eegta maaragtay dadka gobolada waqooyiga ma deganahay sida dalbada oo kale waxa la aqoon tusaalaha soo qaadaya ninkii maxmiyadda u jeeda dalbada waxa lagu sheegay markuu xagaabaxayo in qaab abdoosiyo kale uu la deqmay oo la xambaari jiray ilaa sheekh ay xambaari jireen degti ku qaadi jireen innaga qaab qaali loolama deqmin markii dambe dee shuruudii aynu inagu la galay waa maaragtay magac soomaaliyeed lagu xagga jabuuti saameyn baynu ku ahayn waa lagoy laakiin had iyo jeer waxa weeyaa mucadda aynu waalo intii ka dambeysay waqtiga dee difaac afuushii ama boomlers ama xunus beeraadeedii la sameeyey ayaa dadka galabuushii ama reer allah ku kala daray dhowr siyaasadood oo kala duwan sida Ethiopia Soomaaliya iyo maxay Jabuuti waqtigii nixdankii xornimadii la qaateena imiga xagga waxay ku doodaan midnimo soomaaliyeed dambay midnimoleekari waayeen hoggaankii waqtigii aynu xornimadoontii xataa waqtigii dagaalada dhamaadeen loo soo jeestay xagga dugsiyadii waxaa la dhisay dagaalkii sidoo kale ayaa ka tilmaamaya kadib waxa dhacay waxay halan kari waayeen inay mideeyaan dadkii gobollada waqooyi deganaa ama distribishkii ama iyo maaragtay ay ka kooban maaragtay wixii loola jiray British Somaliland British Protectorate iyo waxaa ka maraysa xisbiga SNL baa la furay kadib se bursiga in magaba ay ku dhaqmayaan ayay ku dhaqmayeen taasaa keentay ku kala furayaan oo ilaa nafta loola jiray
ama NUFT oo chairmanka ahaa ninkii laga jirmay ka mar yara kan kalena ina cigaaday gruubka cagaas ayaa ku jiray. Markay taasi dhacday ayay waxaa dhacay inay beelihii bariga iyo beelihii maaragtay isku haysta iyo beelihii dabeed ama harti waqooyi aan idhaaho okay u socdo waqtigii markii lala soo gaarin lixdankii dowladdii garatay waxaynu ahayn xubintii ugu sarreysa waqtiga waxaysan ku dhigan karnaa faahin haysanaa nimanka reer awlaha ama xisbiga USB kasoo jeedin waa taasi waxay keentay colaad inay u qaadaan siyaasiyiinta beesha dhexe inay u qaadaan colaad bay matay. Waxaa dhacay markay dambe waatay ra-iisul wasaarihii inay cidaal maqlay kadib inqilaabkii baa dhacay. Inqilaabkii ha dhacay waxa weeyaan midnimadii wax kubishara oo ku xidhnaa waxay imida sida bixina bixuu ku cadeeyey maalta ama muuse bixi hogaamiyaan ima isabad uu ku cadeeyey uu ahaa midnima ku doonaya yaa shuruud lagu galay in maaragtay somaliland iyo soomaaliya ay ku war soomaaliya iyagoo hab qanaq oo cadeeyo uu hab qanaq ayay ku jirtay meesha okay aniga waqtiga ka faa'iideynaya waxa weeye 1900 markii burburkii dowladdu qirhadaha baxay hubaysan jimhadaha sn baa ka mid ahay ssgf baa ka horreysay ssgf marka waqtiga ay maqreyd nimankan beesha dhex waxay ahayd muxaafidka ugu wanaagsan ee siyaad dare ahay so maaragtay gabayadii taariikhiga ka muuqda ee baxajin iyo ninkii xaalada maaragtay ma jirtay u bixiyay markaa reeto niman maxay soomaalidu meel kastoo degantay waxaa kala gaaray jacsibaa kala gaaray waxa gulnimaa inay ka garaan wanaagsan markii dowladdii soomaaliyeed markay dhacday somalilanka soo galeen iyaga oo wata weliba etoobiyaankii waqtigaa xukuumaddii mingista cale marya ee jirtay iyagoo wata ayay goorba soo galeen kadib markaas waxaa dhibatay intaasoo 100 qof baa goorba ku dhigtay muu joogin waqtiga ciidan dowladdiisa bare ahay muu joogin halkale waxay kaloo tallaabeen xuduudda ka tallaabeen boor ma bixiyoona dee saldhig militari ma ahayn dadka dhintay inaga waxay leeyihiin garowshe kama bixinayno waa arrin laga xumaado waa gulnimo waan kugu soo noqon doonaa cumar daahir doctor waan kugu soo noqon doonaa iikaadi waan kugu soo noqon doonaa waan kugu soo noqon doonaa doctor cumar daahir waan usoo xaaladda hadda waan u iman doonaa waxaan u yeerayaa professor axmed cumar oo canada joogo professor isbedelada geeska africa ka curtay ee siyaasadeed bulshada arliyo xaggee kaga jiraan ku soo dhowow waan dhowahay horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamayaa horta doktorka iyo injineerkaba oo ranleahay waxbarasho wanaagsanna waa leehay waan kulay soo dhawaadana waan leehay inta haddii aan ka ku jawaaboon u noqdo in beeshayaas aad sheegtay isbedelka tadawurka iyo horubiyo ka socda geeska africa odhan mayno siyaasiyiin ma lihin aqoonna ma lihin odhan mayno laakiin meelna kagama jirno warna uma hayno oo mana ku tala jirinaan u malaynaya waayo waxaad aragtaa siyaasiyiinteennu waxaad moodaa mid shaqo tegaya uu yahay laakiin nin ka fikiraya masiirka ummaddiisa amba gobolkiisa amba dadkiisa iyo quruxda ummaddiisa midna mama marka maadaama ana sidaa u fikiraynin oo runtu wayn hor taallaa xisbi siyaasadeed oo soomaaliba dhumucu doonaha ka noqde aan awood ku leenahay amba talaba aan ku leenahay ma jirto waa laynoo yeedhaa innaga sida foxoneerka kaleba amba shaqaalaha kaleba loo haayargareeyo unbaa laynoo yeedhaa amba hargeysa ha joogo amba buurama ha joogo amba maxamed ha joogo gebi waa iskuladamid marka aragtidaa horumarka siyaasadda waa meesha wax hagi karta markaa damacaas baa ka maqan ummadda arliya leegeysa way ka maqan haddaan wax kaa weydiiye raallihow mudane professor axmed cumar marka aad leedahay
siyaasadda iyo jaangooyinteeda geeska Afrika bulshada Arliya way ka maqan tahay. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo xamar jooga oo dowladda federaalka ka tirsan, waxaa jira siyaasiyiin ka tirsan maamulka Hargeysa. Dadkaasi maynan ahayn dad siyaasiyiin oo gobolka u dhashay oo wax ka og xaaladaha socda, kuna magacaaban inay gobolka iyo deegaanka ka soo jeedaan, maynan dadkaa jirin. Horta siyaasiga aan hadnay ma aha inuu siyaasi noqotood xildhibaan noqotood meel fadhiisato ma siyaasi inaad noqotay waxay ku hadhan tahay horta inaad lahaan karto aragti siyaasadeed uud ku hagayso ummadaad meesha aad lagaa soo dooranayaad ka imanaysa inaad ogtahay waxa aad u qabanaysa iyo waxa ka dhima iyo waxay qabsadeen ba inaad ogtahay. Marka haddaanad ogeyn taas adigu nin shaqo tegayun baa tahood directorka caafimaadka iyo ka wasaaradda waxbarashada iyo macalinka wax dhigaya waxba kama duwanid. Marka anigu waxaan leeyahay siyaasiyiin la odhan karo siyaasiyiin waad leedihiin meligin, hadduu xamar joogana waa isku mid, hadduu Hargeysana joogana waa isku mid. Ma arkaysid laba reerka dad ka soo jeeda oo laba ah amba saddexa oo siyaasiina oo ka tashanaya kana hortegaya dhibaatada ummadooda oo ummadooda u horseedaya wanaag iyo qurux u horseedaya amba difaacaya. Laakiin waxaad arki nin ummaddiisa dhabarka ka jabinaya sida kuwa Hargeysa ka yimaada. Had iyo jeer marka ummadooda dhib lagu sameeyana maka hadlaan marka iyaga wax laga sheeganaya. Aad baad u mahadsan tahay Professor Axmed Cumar. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Muuse Kidaar oo jooga dalka Holland. Maxamed Muuse Kidaar, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa tahay dadka doonaya in dalka iyo dadkiisa wax u qabto, himile iyo heegsi fog baad leedahay. Sideed u aragtaa adiga sida ay u hadleen akhyaarti ka horreysay? Kusoo dhawow. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa una mahadnaqayaa saxufi Abrone iyo bahda Iro TV oo nabacaa oo maanta nagu soo marti qaaday inaanu ka qayb qaadano barnaamijkan qiimaha leh. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa asxaabta igula jira maanta barnaamijkan, Dr. Cumar Daahir iyo Professor Axmed Cumar, labadaba waxaan leeyahay barasho kule Cumar waan isnaqaanaa laakiin Axmed waxaan leeyahay barasho wanaagsan soo dhawaada. Marka hore inta haddaan kaga gudbo taas, runtii anigu aragtidayda waxaan la qabaa professorku sida uu sheegay waqtigan qaadirka isbedelada ka socda geeska waxa weeyaan haddii aynu egno meel ahaan inagu Arliya aynu egno halka aynu kaga jirno runtii waxa weeyaan waxaynu maanta la maqaamnahay nimanka hartiyay aynu awalba siyaasiyan sanadkii lixdankii aynu xulufad ahayn iyo inagu maanta isku maqaam ayaynu nahay. Waxaynu nahay dad kilkilooyinka lagu sito oo waxa weeyaan ananta miiska wax lagu kala goynaya aanan fadhiin ayaynu nahay. Waayo 1990-kii markii jabhadaasi ay soo gashay waddanka waxa ay runtii sameeyeen waxay degeen qodse ah in iyagu ay yihiin kuwa goyn kara masiirka gobolladii waqooyi la isku odhan jiray oo dhan ama Somaliland Protectorate waxay la odhan jiray oo dhan maadaama ay ahaayeen beesha kaliya hubaysan. Waxa ay go'aansadeen in ay iyagu ay masiirka dadka gacanta ku qabtaan ayna iyagu magaraanaysa ay go'aamiyaan haddii xamar lagu noqonayo iyo haddaan lagu noqonayn labadaba iyo wax gooni saag la yidhaahdo oo waxa weeyaan dadka maasolada intoo dhan foolka lagaga qabtay laydu ku dhawaaqa xaadirkana markii ay arkeen inaanu shaqaynayn haddana waxay rabaan go'aan iyagu ay leeyihiin ay Soomaali kula gorgortamaan oo yidhaahdaan gobollada waqooyi min ceelaayo ilaa Looyacda annagaa gacanta ku hayna annagaa go'aankeeda iskale annaga markaa Arliyo iyo Harti midna maanta waxa weeyaan isbedelada soconaya meelka kama jiraan. Haddaan geesi lama gaagixiyo haddaan kaa gooyo mudane Kidaar, dadka kale inta la eedeynayo maynana habooneen bulshada gobolkan iyo deegaankan iyagoo inay jilbaha dhulka dhigaan oo ay si fiican u wada hadlaan oo ay garowshiyo bixiyaan oo yacni inta dad kale la oran lahaa iyagaa go'aanka iyo masiirkii hayo, taas mayna ceeb ku noqonaynin aqoonyahanka iyo indheergaradka iyo bulshada 2 milyan ee gobolka degan? Runtii waxa weeyaan waa sidaa aad sheegtay, waa wajigabax ku ah bulshada gobolka degan ee kala duwan.
wax weeyaan aqoonyaha leh ee culimo oo diin leh ee indheergaad leh. Laakiin wax weeye sida aan kuu sheegay, ummaddu marka aanay madax bannaanin oo waxa weeye awood awoodi ay dur waxa weeye waxaa ku iman inaado qeyb iyo xukun dadkii arlay oon midka ahaa. Maanta waxa weeyaan ra'yo kala duwan ayay maanta kala qabaan oo dad waxaa jira maanta ku doodaya in dowladda aynu kula jirno nimanka meesha dhexe in ay haboon tahayba oo marka la iskaba dhaafo siyaasada laakiin horumar wax la yidhaahdo laga fikiro. Waxaanay ilowsan yihiin horumarku iyo siyaasaddu wax kala maarmo maaha. Haddii aanay siyaasaddu gacantaada ku jirin, anu waxaan qabaa horumar ma gaari kartid, waayo waxaanad u gaari karin. Tusaale waxaad ugu filanba airportka Borama oo runtii aynu inaynu samaysano siyaasad bay naga hortaagan. Haddii aad eegto dekadda marka ilaa siyaasaddu gacantaada kusoo noqoto horumar ma gaari kartid. Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waa kidaar. Iminkana waxaan u yeerayaa Dr. Cumar Daahir oo jooga magaalada Borama. Mudane Cumar, iminka xaaladdu waxa weeyaan waxay joog Cumar, waad maqlaysaa. Waxa weeyaan xaaladda iminka waxay dib ugu noqotay sidii ahayd 1960-kii. 1960-kii waxaynu ognahay gobollada waqooyi wixii ka calosnaadaa ka waramay xisbiga USB, xisbiga NUF, xisbiga SNL iyadoo la kala socdo oo habqalan yahay ayaa magaalada Muqdisho la tagay. xaaladii oo kale maantana taagan. Cumar, laguma maqlayo Cumarow. Cumarow, kuma maqlayno, codkaaga ma hayno. Cumarow, codkaaga ma hayno. Professorka ayaan u gudbiya. Because of markii la isla soo galay burca la tagay, sida uu maxamed musakina sheegay, SNM to waxa weeye S to the Somali bay u tagnay SNM chapter kugu Somali buu ahay, Somali land buu ahay. Laakiin SNM talafteedu waxba kuma midaysnayn oo dhowr firqe ahay. Haddaan for example soo qaato gudoomiye waqtiga hogaamiye Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Turuf waxyaabay waqti maale shimaxla waa ku maqlayaa soco wad soco salada lagu soo celinaya dadka khiyaamooyinkii dhacay bay kamid ahayd axdi qaran waxa ugu sheegaa la sameeyey kadib axdi ayaa waxay isugu jireen urur asad laga isdhageen oo sagaagudoonyaha iyagoo kudlada oo mabdaoogii musabbix ka dhigay maanta dadka reer awga haddaba dhibaatada 180 dhibaatada gaadhay iyagaa isugu wacan because of qaybaynu ka hadnay inaga hogaaminayna markii shirkii Borama aynu ku qabanay kadib xukuumadoodii baan inagoon yacni saaka u fadhiyin dadkeenu siyaasiyan iyo horumar ahaanba iyaynu ka qayb qaadano madaxweyne ku-xigeen iyo wax yar kuraas yar oo maaragtay taa laga cabanayo saamiga maanta ee lagaga cabanayo iyaynu qaadanay kadib madaxweynaha tiinba la yidhi ninkiina cigaaloo dhintay imiga udub la yidhaa baa jiray udub markuu siiraanya soo baxay nimankii SNM ay xisbigaa kulshigu tageen waalbaabi forda maaragtay ninka reer awga ee hogaamiye ah isbisana soo maray okay iyaga laftoodu waxay heshiiskii ma jirto oo dhibaatooyin baa ka dhacay berbera dagaal baa ka dhacay dhimashaa ka dhacday koonfurta geysa dhibaataa ka dhacday wixii oo dhan bay dafirayaan maanta adigun baa lay jiray waa gunnimo adigu waxaa geysataa dad qiran weydana waa gunnimo laakiin dhibaatada reer awga la isku geysanayaan maxay tahay miduu wuxuu ka baxayaa soomaaliya ethiopia uu jooga jabuuti buu ku xidhan yahay wadadkani miyaynay isku imanayn miyaanay tashanayn maanay danahooga haddii ay waqooyiga soomaaliya ama
waa ku gartay aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Dr. Cumar. Waan kugu soo noqon doonaa, waan kugu soo noqon doonaa. Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa Dr. Cumar. Imikan waxaan leeyahay Professor Axmed Cumar oo jooga dalka Canada. Professor, sida uu sheegay Dr. Cumar, bulshadu way kala qaybsan tahay oo ninba saad adiguba hore u sheegtay, ninba meel buu u shaqo tagay. Waan kugu soo noqon doonaa Cumar, waad mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa dooda aanu qaybsanno professorkan iminka u yeeraya. Professore, runtii dadku way kala qaybsan yihiin, maadaama dadku kala qaybsan yihiin oo ninba nin Jabuuti jooga, mid Addisabeebo jooga, mid Xamar jooga, mid Hargeysa jooga. Sidee bulshadani markaa baahidooda ay u haqabtiri karaan haddii sidaa u kala qaybsan yihiin? Waa maxaysa xalka la isugu keeni karo? Kusoo dhawow. Horta waa maansax tahay, anigu ka faa'iidaysanayo horta arrinkan. Horta geesbuursigu inuu ogaado differences, wax maxaa u dhexeeya horta geesbuursiga problemkana ugu weyn ee haysta wuxuu yahay problemka ugu weyn ee na haysta waxa weyaan shaadad aan gashanahay oo la yidhaahaba cafa maxaad cabse iyo makaayad la yidhaha kana CUCC inkastoo daan maanta jooga buuran waa garanaynaa. Marka horta arrinka waa in siyaasiga iyo aqoonta gadabuusigu waa inay xal u hesho cas waa gartay oo horta kaa la dhamaystiro wey, waayo habar cafaannimadu ma anfacayso ummadda reer awda, makaayadnimaduna ma anfacayso, maxaad casinimaduna ma anfacayso. Ummadda waxaan sacayaa mabda reer awdala oo danta reer awdal iyo horumarkeega lagu abuuro oo lagu wargaamiyo ayaa abuuraysa. Horta taasi waxay keenaysaa, waxay efecti garaysay oo xanuun ku noqotay oo iyadana aafaysay ummadda Jabuuti joogta iyo kuwa kilinka jooga. Intaba waxaa looga talayaa suldaanka Boora ma jooga u taliya. Marka ninka Boora ma jooga Jabuuti jooga, marka uu siyaasadiisa ka hadlo waxaa loo yeeraa suldaanka Boora ma jooga. Taas baa arrimaha Jabuuti xalila. Marka arrinkaa horta waa in laga gudbaa, maadaama ay maanta ku jiraan laba nin oo aqoonyahana oo weliba mid da'yar yahay sidaa sheegaysay Kilaar, oo weliba la arki karo inuu u socon karo oo hami leeyahay siyaasadeed uu ku hogaamiyo ummaddaas. Marka waxa weyaan inaa kaa xal loo helo. Kan labaad waxa weyaan ummaddan qaybinaya waxa weyaan hadda waxa sheegay siyaasigeenu siyaasi maya, inuu xildhibaan noqdaayo caadi weye, waa caadi xildhibaan ambaxama ka noqdo, amba Hargeysa ka noqdo, amba municipality-ga Buuramiya Tasiila iyo Talugayaba ka noqdo, inuu xildhibaan ka noqdo waa shay fudud weye. Laakiin ma fahamsan yahay mase isla fahamsan yihiin ma ka wada tashadaan oo siyaasigu ma arkaya horumarka ummaddiisa, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed haddii siyaasadda la waayo oo sidaa u garan waayo horumarna lama gaari karo, waxbana lama qaban karo. Waayo aqoon waxbarashadu waxay ku xiran tahay siyaasad, caafimaadku wuxuu ku xiran yahay siyaasad, waxaan oo dhaniba siyaasaddii hoos taga. Markaa siyaasiga reer awdal ma fahamsan yahay siyaasadda uu xildhibaanka u yahay, amblaka uu socdaba ma fahamsan yahay, waa maya wey. Waayo ma arkaysid kuwa Xamar jooga oo wada tashanaya arkimiis oo ka hadlaya dagaalkoodii dantoodiiyo dadkooda, ummadda kale waad arkaysaa nin ka hadlayaad arkaysa, waxaad arkaysaa Hargeysa jooga ummaddiisa kama hadlayo, mana dareemayo, mana kagto, iyaguna ma wada tashanaya oo ma wada hadlaya. Markaaka waxaad odhanaysaa ummaddeenu maba u diyaarsanaba waxa siyaasadda la yidhaahdo. Markaa ninka gelibuurisa wuxuu u diyaarsan yahay gunguriga calooshiisa iyo jeebkiisa keliya ayuu u diyaarsan yahay. Ma arko waxa ummaddii in ilmaha uu dhalay inuu ina adeer yeesho ina adeegkiiyo isagu wada tashadaan xitaa kama fikiray. Way ilmihiisu cid waraagu u baahan yahay, in abtigu u baahan yahay, rowraagbu u baahan yahay, in adeer buu yahay, dagaanka xila degan buu baahan yahay, oo horumarkiisa kala shaqeysa, xitaa kaa kama fikiray. Marka waxaa loo baahan yahay marka siyaasiinta uu nagala fadhiya maanta Kilaar inay sameeyaan oo abuuraan oo aqoontaa yaryar, hadduu Buurama joogay, hadduu Jabuuti joogaba inay fikiraan lana helo
beerta beesha jibuuti ka dhaxaysa hadday jibuuti joogto iyo hadday kilinka joogto iyo hadday awdal joogtaba in la heli karo wax ka dhexeeya oo dadkaas ku xiri kara way ka wada tashan karaan. Waxaana waxaa gaarinka gaarka samayn kara nin siyaasadaa fahamsan oo arkay wayna helama. Waa mahadsan tahay Professor Axmed Cumar. Mudane Kidaar baan u yeerayaa. Mudane Kidaar, waad maqlaysaa Soomaa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Mudane Kidaar, su-aasheena ugu dambeysa barnaamijkeena waa gabagaba arliya maanta aynu kaga hadlayna arrimaha geeska Afrika iyo isbedelada ka aloosan. Mudane Kidaar, xaaladda maanta waxay taagan tahay halkii lixdankii gobolladii boqoshanta gobol ee waqooyi. Waxa weeyaan sidii ayaa loo kala mabda' iyo aragti duwan yahay. Ma jirto wax common ahoo la wada leeyahay oo lagu midaysan yahay. Bulshadii Soomaaliyeed meel bay isugu wada imanaysaa. Dadka reer awdal go'aanka iyo miisaanka ay ku leeyihiin meeshaasi in Soomaaliya isu timaado oo haykalkii qaranimo la dib loo unko, halkee bay kaga jiraan ayaad filaysaa? Haddayse ku jirinse, sidee xal ah oo lagu heli karayaa ka mid ahaanshaha bulshada wax unkaysa? Kusoo dhawow. Aad iyo aad baan ku salaamayaa saxfi Aroone mar labaad iyo dhammaan asxaabtan kale ee gudan jira barnaamijka. Runtii waxa weeye su-aashaas waa su-aal aad iyo aad iyo aad u qiimo leh. Maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay mar labaad dib ugu noqonayso waqtigii xornimada la helay ee la xusfaa, waayo waxa weeye ninka waxaanu soo marnay waqti dheer oo dhibaato badan. Ummaddii Soomaaliyeed way daashay, markaa waxay dib ugu laabanaysaa bal inay wax dib u soo aasaasaan dowladnimo la yidhaahdo, dowladnimadii burburtay in dib loo soo aasaaso. Marka waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed waxa ay iska fahamtay in dadka Soomaaliyeed aanu qofna qofka kale qabiilna qabiilka kale aanu maamuli karin. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxay isla garteen in qabiil walba degaankiisa uu maamul uu ka samaysto, hadhow maamuladaa la isku wada daro oo federaal ay noqoto, federaalkaas wax lagu qaybsamo. Innaga hada inagu dhacday waxa weeye gobolladii waqooyi waxa weyaan jabhadii ee hubaysnayd waqtigii siyaas barre waxay ay ahayd taas waxay u suurtagashay dowladii dergiga magaalada adeegsanaysa inay gobolladii waqooyi ay qabsadaan. Sidii ay u qabsadeen gobolladii waqooyi ilaa maalinka maanta waxa weeye waxay ku doodayaan inay iyagu yihiin kuwa keliya ee waxa weeyaan sigirka ummadda ummadaha kala duwan ee meesha degan goyn kara. Marka runtii innaga halkaas maadaama aynaan inagu waqtigan xaadirka maamul ummaddeenna u hadla aynaan lahayn, maadaama aynaan lahayn siin isku xidhan oo sida ay professorka iyo doctor Cumarba ay ka dhawaajiyeen isku xidhan oo ummadoodii u hadlaya aynaan lahayn, oo aynu leenahay keliya ka shaqaysta siyaasadda oo meelo kala duwan jooga oo sidoodana wax aanu jirin, maadaama xaalkeennu sidaa yahay. Waxa weeyaan runtii haddii aynaan iminka degdeg arrin degdega haddii aanan la samayn waxa weeyaan wax dhicidoon in wax alliya wixii masiir inagu aynu lahayn reerka dariskeennii uu jeeb ka gashado oo waxa weeyaan uu magaceenna ku gorgortamo sida uu maantaba magaceenna ugu uu mucaawinada uu ku helo uu isagu uga faa'iidaysto berina uu soomaali isagoo magaceenna isticmaalay uu hor fadhiisto. Marka waxaanu soo noqonayaa waa sidee sida keliya lagaga badbaadi karaa arrintaas? Waxaa lagaga badbaadi karaa waxaa jiray ummado sideenaas burburay oo dhulkoodii laga soo eriyey oo baaba'ay baa jiray oo waxa weeyaan iminka ummadihii ummaddaas waa ummadda Israa'iil la yidhaahdo wey maanta iyaga ugu awood badan dunida. Sababta keentayna waxa weeye iyaga oo exile ah oo Yurub iyo Maraykanka iyo Latin America kala jooga ayaa waxay samaysteen urur international ayay samaysteen oo ay kulmiyeen aqoonyahankoodii iyo waxgaradkoogii oo dhan ay ku kulmiyeen. Ururkaasi wuxuu suurtageliyey in isaga oo aanan dowlad ahayn waxba ahayn laakiin uu hor fadhiisto international community-gii markaa jiray, dowladii xoogga badnaa Ingiriisku kow ka ahaa, masaalixoodana uu fuliyo, masaalixiisana uu ka helo. Marka anu waxaan ummadda gadaboorsi maanta kula talin lahaa in la sameeyo waxa weeyaan urur matala waxa weeyaan ummadda gadaboorsi ku hadla magaceeda oo waxa weeye danteeda raadiya. Ururkaasina waa inuu ka koobnaadaa culimada, uu ka koobnaadaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waa inuu ka koobnaada siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waayo inagu maanta siyaasi xisbile ma lihin, laakiin siyaasiyiin madax bannaan baynu leenahay. Siyaasiyiinta madaxa bannaan
iyo culimaa diinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wax garadka u daacadda ah danaha ummadda ee aanan ahayn dadka shaqo tagay laakiin dad danaha ummadda ka shaqaynaya intay kulmaan urur samaystaan ururkaas uu markaa si cad u hor fadhiisto cid kastoo danay nagaga xiranto dowladda federaalk ay ka mid tahay una dood cad ka jeediyo in nimanka magaranaysaa sheeganaya inay waqooyi iyagu matalaan aanay matalin laakiin ay reerkooda matalaan waay ummadda soomaaliyeed maanta reeray dib ugu noqotay nin reer reer kale matali karayna waqtigan xaadirka ma jiro marka aan waxaan odhan lahaa arrintaa lagu celiyo in ummadda reer awdal intay waxgaradkeegu isku tagaan ay taladooda la soo ay taladooda ay qaataan dabadeedna cid kasta oo ay khusayso danaheennu oo federaalku kow ka yahay oo dowladaha dariskii ay laba ka yihiin oo international communityga kale ay saddex ka yihiin inaynu inagu la hor fadhiisano dood cad ka jeedino waayo waxa weyaan ummadaha kale dunida maanta inagula nool iyo dowladaha gobolkuba way ogyihiin xaqiiqada cad xaqiiqada cadaalad darrada iyo sadbursiga ee meesha yaalla way ogyihiin marka innaga maanta way inoo bannaan tahay inaynu xaqiinii aynu ku doodno laakiin waxaa muhiim ah in aynaan individual u yaacin laakiin aynu isu tagno oo intaynu isku keenno dadkaa kala duwan ee qaybaha bulshada ka yimiday waad mahadsan tahay waxaan siinayaa doctor cumar gabagabadii barnaamijkeena doctor cumar waxaa joogta magaalada borama xarunta gobolka hawdal gabagabadii maxaad ku soo gunaanadaysaa aragtidaada soo dhawow waxaa kusoo gunaanadayaa tala ahaan oo kusoo sida maxamed ka raashay in dadka dee buursiga ama ama inay talo isugu yimaadosiyaasadoodi iyo dhaqaalahoodii intaa tirayaan inay la gorgortamaan kuwa ugu dhow ama kuwa ugu dharbaa de ama soomaali weyn ha noqoto ama somalilan ha noqoto waxa weeye soomaaliya maanta dowlad waddo dhow soo socota ma arkayno oo dhibaatooyin badan baa taagan nidaamkan federalismka ee gobolada isfaaciyeyna waa nidaam budland oo weliga somaliya waa in loo ololeeyo sidii regional autonomydii loogu soci lahaa haddii inay jirto la rabo arrinta soomaaliya aan usoo noqdo waxa weeye maanta khudbadii muuse biixi haddaad dhegaysanayseen waxaa ku jirtay saddex wasiir baa lana siiyey adigu maxaad siisay soomaali iyo mrsano iyo maxaad wasiirka siisay wixii la arkaba meshaaliba okay in lala gorgortamo oo si daba loola xisaabtamo nimankan hargeysa yaalla ee ilaahay jaanka nagala dhigay in etoobiya masiirkeegii la raadiyo etoobiya maanta waa dowladda ballaaran ugu dadka badan leh qayb weyn baynu ku leenaho waxaweye deegaan badan baynu ka dignaa in siyaasadeenna salka ay u dhiganto waa in tala laysugu yimaado weliba caasimada boorama in lagu qabto ayaan jecelay talada guud ee gadabuurse ama dinala jooga ama gudaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta yaanay qaadanin taariikhaha maanta laga akhriyayo hargeysa laga akhriyayo yaanay qaadanin taariikhaynu leenahay beentuna ma socoto midnimo soomaaliyaan doonaynaa maxaad haddaa doonaysa u kala goysay qaybaadka dowladdi ama ra-iisal wasaare ka noqo ama maxay ahayd wasiire ka noqo baybaad ka ahayd oo markaan yani siyaasadda hargeysataa ka hadlay marka waxa weeye waxaan kusoo horunayaa in la mideeyo dhaqaalaha iyo fikirka iyo maratay mideeyo feras ofolo waxaan qabaa in lala gorgortan horta nimankan maratay bisiyaya kadibna annaga waxba nagama gelin xasuuqa lagu mideynayo hargeysa ka dhacay runtii kuma diganayno waa wax laga xumaado laakiin dowla adiguna dhibkaad geysatay waa intaa intay maanta ka midaysay inay ka booday waxa weeye soomaaliya waa in wax common uu jiro common dadka ka dhexeeya oo la hor dhigo marka soomaaliya sheega ya isaaq sheega markaad maaragtay ka hadlayso danaha ugu ka hadlayso hadii aad geysatayna dafurayso marka waxa weeye dadka gadabuursigu waa inay aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankoodaba waa inay mideeyaan dhalinyarta
waxaan ugu baaqayaa inay waxyaabaha ka socda geeska afrika ay analyse gareeyaan, inay ka qayb qaataan, inay taariikhaha dib u raacaan ayaan maragtay ugu baaqayaa. Midoobaanna oo ay ka midoobaan saddexdan dhagax ee laga sheekeynaya macal case makaahir kan kii kale leley waa siyaasad loo adeegsanayo difaaca ruug. Waad mahadsan tahay Dr. Cumar, waad mahadsan tahay gabagabadiis. Qaybta ugu dambeysa waxaan siinayaa Professor Axmed Cumar oo jooga dalka Canada. Professor, gabagabadii wax badan ayaad ka hadashay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa lagu kala bilaqsan yahay. Waxaad tiri siyaasi han leh oo bulshada isku xira ma leh. Marka wax waliba oo sabab wax walba dhaca sabab bay leedahay, sabab walbana xal bay leedahay. Gabagabadii xalka ugu dambeeya ee bulshadan maqaamkeeda dib loogu soo celinayo, maskaxda iyo martabadeeda lasoo celinayo, hoggaankeeda lasoo celinayo, xaggee loo marayaa? Soo dhawow. Horta aada baad umahadsan tahay, walaalaheena aada bay umahadsan yihiin. Maanta ayaan udhownaan umalaynaya xalkeedii, waayo soddon sano mise in ka badan baan idhahdaa 4 sano ayaan anigu la ka hadlayay arrimaha reerkaasi in loo helo xal oo la toosiyo. Laakiin dadku marxaladay ku kala jireen. Marka tii ugu dambeysay waa markii awdal state la sameeyey, waagaana ingiriiska idinku kor yimaaday, xal baa malaha jiray laakiin wuu shaqayn waday. Waxaa oo dhan waxaa keenayay marka ayaa problemka macalinka ahaa, yaana horumarkiisa yaa dhibkiisa ka qayb ahaa. Xuquunta reerka ayaa ka mid ahayd marka. Xuquunta reerka aday tahay problemka ka mid bay ahayd. Marka waxaana weeyaan qofku dhan buu raadinaya. Maanta wuu dhow yahay, waxaan soo dhaweynayaa oon raacaya arrinkii kidaariili. Xuquunta reerku inta isku timaado oo siyaasadiisa isku timaado in la helo dood qeexan oo tafaqiya jiran oo ku wajahan horumarkii ummadda iyo ummadda sibiilaysku xidhiidha. Meeshay doonaan baa jooga briska in la helo oo la helo cidii dhisiisay, taasina waa aqoonyahanka, in aqoonyahankaa la helo, aqoonyahan dabac leh oo siyaasad leh oo waxaan hogaamin kara oo hufi kara. Meeshay doonaba ha laysugu yimaado, doktorku wuxuu hi Borama ha laysugu yimaado. Borama keliya maaha uun dhul badan baynu leenahay, meeshaan doonno ee munaasab inoo noqotaan isugu nimaadno. Laakiin arrinkaa uu kidaar sheegay in la helo oo lagu qasbo oo aniga iyo labadayadaa meesha saddexdayadaa meesha ku jirna laga bilaabo inaan raadino ummaddeennii oo ummaddeenna kuwa damacale in la baray itaalo oo fikir ajenda ay wax ku wadi karaan oo iyaguna ku wada tashan karaan, ummaddana ku hagoojin karaan, in la abuuro weyn. Marka institutionka in la abuuro weyn, taa u sheegaya kidaar buu reerku u baahan yahay, taa in la sameeyo weyn. Inaan iskuna nimaadno. Waxaan ugu baaqayaa in la sameeyo sida ugu dhaqso badan in laysu ummaddaas lana sameeyo. Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan akhyaarta. Barnaamijkeenii Arleya maanta ona ku qaadan dhigayna arrimaha isbeddelka siyaasadeed geeska Afrika, ona kusoo qaadayna 3 qodob oo muhiima. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Professor Axmed Cumar oo jooga dalka Canada, Dr. Cumar Daahir Cilmi oo jooga magaalada Borama Soomaaliya, iyo mudane Kidaar oo isaguna jooga dalka Holland. Akhyaarta barnaamijka mid lamid intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا ما تنتين السلام انت ايانو كسو افميرينا برنامج كيني قارك اها اما برنامج كيني تحانان ارادو ارليا مانتا ايو فلاقين تا سياسة دا ايو اسبدل كا جيسك افريكا تاقن وحان كو قادة ديگا انو بلسودا ارليا عقين كا غيدرتا اسبدل كان كا غلوسا جيسك افريكا سيدو كالي واما حميسان كا اولي سياسة كا غير اوضل سيدو كالي سوماليا وحي ديبا قلنا قطي كوني سال بغولي لحنان كي waxaan moodaa waqooyi iyo koonfur wixii ka halusnaa lixdankii inay dib u soo noqdeen. Dabadeedna ayse aami darro iyo kala fakar ayaa jira gobollada waqooyi oo 5 gobola dadkii ku noolaa. Waxa weeyaan xaaladoodu waxay noqotay balaayay buulkayga kaa galay. Nin walba aqalkiisii ayuu dib u yagleelanayaa. Barnaamijkeenii Arleya maanta inta aynu kusoo feerino waxaan idin qaada dhiga anigoo socfaabroone wixii talaya tusaale waxaad inoogu soo gudbinaysaan airo@gmail.com. waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah iyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.